shuruucdu markay soo gaaraan marxaladan saddexaad waxaynu ansixinaynaa runtii waa sharcigii oo finala wey oo gebageba oo ah inuu dhammaystiran yahay. Waxaan ansixinaynaana waa sharciga oo dhammaystiran oo qodobaysan kow ilaa dhammaan inuu muxuu ahaayey sharcigii oo lagu soo daray waxala wixii markaa comment ahaa ama wax ka beddel ahaa. Tama waa la soo raacin karaa warqaddan hadda shaxda ah, waa la soo raacin karaa, laakiin inuu golahan waxa ka tegayaa uu noqdo inuu xaraf xaraf loo akhriyo, qodob qodob loo akhriyo. Waxaa mugtay golahani ka gudbaye golaha kale oo gudbayay inuu noqdo sharcigii oo dhammaystiran oo muxuu ahaa sidii sharci oo finala u qoran inuu noqdo ayay ku qurux badan tahay. Marar badan baa waxaa soo baxda inay isdhaaf isweydaar ku dhacaan waxaynu gudbinay iyo waxaynu halkan ka ansixinay. Qofku markaa ma refer garayn karo wixii golahan ku ansixinay muxuu ahaa horta noocu ahaa markuu finalkiisii uu arko. Aada bay ugu adkaanaysaa inuu sharcigii markaa dib u raaco yidhaahdo sharcigii golaha ka gudbay noocan u ahaa. Marka anigu waxaa odhan lahaa mudane guddoomiye, markaynu akhrista saddexaad aynu gaadhno waxaa habboon sida dhaqanku ahaan jiray in muxuu ahaayey sharciga oo dhammaystiran golaha la hor keeno, shaxda wax ka beddelkaana la keeno, qofku uu soo akhriyey sharciga oo markaa muxuu ahaayey buuxa oo markaasi final taagan sida golaha sareba markay soo gudbinayaan ay dib inoogu soo gudbinayaan isagoo maca lambarkii iyo muxuu ahaayey wax oo dhan ay ku qorantay wax ka maqan jirin ayay markaasi inoo soo gudbiyaan. Marka si aanay isdhaafdhaaf had iyo jeer u dhicin aynu muxuu ahaayey gudbino sharci dhammaystiran. Waa mahadsantihin, waa iga talo. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.